لكن أنا وادي قديم ده شو جا إلا هل ولا بقي هذا واقو بقول لهم تيدي شيء ما ترى هل نروح حمر إلا مدى ماذا حال حمر يبغى شو تا وسيدا سوكرا دنا اللي ورا لك بقى يساقو ونبدي يسكوكين شيء ده نربان تا أردن مانتا يهرتي أردن مانتا ودي مدى حد ودي أنا قد يسكو غروبان هاي وهي مغلان دي وأنا قد ده شو جدي أنا أي مكان بدر دلين كرا within 5 days ما كنا من كرا وحى موسى وحى كودوني وحى كويدني وحى سوكرا هر سؤال كويدني يا مكان هي هي نيو ما دام مكا ورتا واحد تكاد الشيء يعني انا علماء السبال انا هذه انت كادلو اي دو وحن اقول يين اما اي دب قنيان با ان هدي مكا مش هذا قال كدعو سو موسى وربو دغال دعو او لو سو جبيو عيدان كا سومالي لان كورونا اي مغران سان مكا اس اس سي مركا اي غوش هلين اي ايغو ده ميلو بدن غاري كرا اي دغعانتا ديبو دغيرو اي مغران سان دقن دي سومالي ايو islaam nimadii arimo noocaas ay xireen ee hadii marka la soo jabiyo Soomaaliland ma u maleeyaysa marka in wax dambe la deynayo oo magaran saay wanaagii hore iyo wanaagii hore kala sameeyay ma kula tago deegaanada la dhaafay isa waxa weeye la caynabo ila gurlu ila area waxa dhacay tan caynabo gaadho waxa kaaga horeeyo horta 6500 ka qof ee horta jooga xabad way leefaysa marka hore haye horta kuwaasi toos ma u dhimanayaan anagu indhahayga ku soo arkay مرد ما معوسي حنا أنا نقي لا يلا فريستي إن معذي كتشرين ما تشري لوسد هذا اللي ما كون ما أنت ماشي شو قاعد أكال إيش سكوي هري وارما يكون لهي معابيسته وضيقم بوتاري كمية معابيسته شيء آه ها صح صح والله إني أقول صح هو هرت كوب على قصني والله حيرة يا كوب إلا يوحى إن ده هيك هو صار كينه ولا الوح لأنه ودي لما بلو سيجا مدوني يعني كشك يا خاتم يستيد يومك ولا ما يستيد ويان marka aydan ka sheekeyn ma doono laakiin dhahayga waxaan ku soo arkay wax ciidi hor joogsan karto ma waa haba illa hargeysay socday ila dibilay ila dibilay socday marka ma hubka hubkaad ka wada een mawlud isaa u weydiiday ma wuxuu arkay ma hubka mise een noo ma arimaas waa arimaa ciidan baan filay waa arimaa ciidan baa la yiraahdaa laakiin dadka ay waxa ka hadlay hubka hay'ad iyo waxa cabsida ku keenay yani arabada ay ilaan anuu ma yihi qof shisheeye ما هو هرت هو سؤال عادي لكن إنه سيد إنه هذا الشيء ده قلما أنت هو سما ما قبل سو غارسيا أنا هو ما لها قار مولود نيو إمبار هايو نين كمرد إنتو كمرد ده حتى عن ستي إله ما نقول أرتك كمرد بس ستي مع قلب كذي وضطع إيران هل كليب صوته sababtoo ah deeg wax marka meeshii tagay wajiga kala ugu tagay oo soo dhigbeed ee walu sii way waa gatay ee sabab falay mobil kamay laga qaaday dadka qaar ba soo qoray mobil kamay laga qaaday waan laga qaadin aniga damiirku wuu tusi waayay adigu indhahaaga markaad mowrido meesha tagtaad nixi doontahay xabaal wadareedo ee 900 qof mar qura lagu wada caasay dad xasuuqii ka dhacay in dhahaygu markaan wixii ku soo arkay ee meesha reetulkay ka geysteen beesha isaaq anigu dadmirku wuu sii waayay inaan kamaradka doonayo laakiin markaan mid kale ku sheego meeshan dadkani waa dad dhisan waxyaalaha qaar anigu inaan dhexgalo ma doonayo waa dad dhisan waa dad diyaar u ah dagaal inay nolol iyo geeri labadaba soo dardaarmay waa dad dhulkooda ku dhimanaya indhihiinaad ku arkaysay waxay tagnika xoog ku qabsadeen ilaa iyo gabilay way socdayaan markay ugu yariyiin bal war naga sii wadtay tacshay joogtay waxaan dareemaynaa in aad in badan meesha joogino miyaa laga shakiyay bal maxaa jiray bal sida xaqiiqda ka hada horta mawlida waxaan doonayaa walaal sidii nin weyn laga dii wareysan sida tiktokarada hay wareysan su'aasha dadka qaba anigu ma qabo su'aasha su'aal uga yahay sax si lagu soo dhaweeyo anigu laakiin anigu si qurux badan oo sharaf la lay soo dhaweeyay waliba anigu dee ninka waddanka iminka maanta u dambeeyay wuxuu ka sameeyay ogaad arkaysa aanu ilmadeernahay oo dee lay tirinayaba inaan ahay dadkii magaranaysa xasuuqa meesha ka geystay
وليبا waxa ay ugu beegmay xilliga nin habar Yunus Aayo oo ku dhintay buu hoodle ayaanu isku beegamay oo halkaasna howl baa ka tagnay shaqo laakiin aniga ammaankayga waa la xoojiyay oo sida dadka qaar been sheegi maayay shaashadaha iyo baraha bulshada ku baahiyeen ay wax buunbuurinayeen anigu ammaankayga waxaa loo sugay maxaa ka galay weliba waxaan xusayaa labadii cisho u horreeyay waxaan ku xidhnaa gruubka inaa Jabuutaawi iyo gruubkiisaan ku xidhnaa waana jaadlayaal iyo dhibacaykaasa magaalada dhanka doonaan u cararay laakiin inankaa shaqaaqadiisu markay soo baxday oo meel walba waan marayo afdhishii kay bixiyeeno kaale arag oo meel walba waan ku qayilayo laakiin markii shaqaaqada soo baxday baa layidhi war samafalaha ayaan dhexdeena lagu dilin oo waa dad gobada way fakareen kadibna waxa arrinkaygii la wareegay taliyaha dhan ee haysta ciidanka booliska jeneraal siyaadni la yiraahdo goba iyo dee garaadadii iyo wixii meel gaara hudheel gaara lay saaray marka hore weliba ina Jabuutaawi xaggiisaan waa lagu baqday soomaa waa lagu baqday waa lay baqayo dad goba dee waxay sidaadii ninka la dhanka yimi intaana xaqa ka hadlayay dhexdiina oo dhacdaba ilaan marka hadii si kale aynu u dhigno dee ina cambalaashahan xasuuqayay dadkiisa dee faamiligoodii baa jooga oo ina koore faamiligiisi baa jooga oo indha faamiligiisi baa jooga oo odayga golaha baarlamaanka haystaa jooga faratoon dadku wuu isku dhex jiraa ha yeeshee waa markii la dilayay wiilka garxajise dhulbahantu uu dhalay ee gaadhigay aniga dee yaasiin intuu layfaan soo galay bay wareysanayay oo wuu la socday hudheelkii xamdiyeen xataa deganaa niyow si gobonimale baa laysoo dhaweeyey meel alla meeshan doonana waa liigeeyey wax alla wax layga gasaray ma jiro markii dambena waxaan xasuustaa wallaahi alcadiim iyadoo wadadu friya min laascaanood ilaa iyo garowe ay frii tahay wax dagaal aanu ka jirin afar technika ayaan dhexda ugu jiray iyo gaariga laygu sida anugu dhexda oo yacnii saxarka lay diiday ilaa hudheelkaygii garoowe ee aan ku degay five starka kadinkiisa laygu xawilay laygaga soo noqdo markaani horta dad gobaan u tegey dadkaaqaban karaan ilaa hargeysatirsana war miyuu waalaya dee indhahayga waxaan kusoo arkaa anigu nin weyn baan ahay oo wax kambani haddaad u shaqa tagto bolosi buu leeyay anigu bolosiga ma doonaya inaan carqaladeeyo laakiin nimankan adigoo markaad waxaad ka tahay 200 technika in laynaga qabtay maxaad u malaynaysaa dabadood intii ka dambaysayna waxay technika la yimaadeen madaxa ku kacaya markaa waxaan ku leeyahay war miyuu nimankani way wakaadee yaasiin ba iyagaa dhalay dee oo buur madow bay dhaleen war nimankani waa niman xeeriya dadnimada iyo sharafta iyo karaamada mooyaane wallaahi muuse maanta way buufin lahaayeen intaasoo nin buu garxajisdhay oo intanoo nin buu habar jeclo dhalay oo walaal dadnimada xeeriyaan oo xataa ka xamar jooge la yidhaahdo in haysta ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maalintii nooda firdhiya caayi ee saalax jaamac la yidhahdo xataa kaa islaan dhulbahantaa waa dhashay waa niyow nimanka ay dhalaan way ku xumaadaan un mooyaane laakiin waa dad goba walaal haddii se dandaasiyaa laga dayn waayo wallaahi tii xumayd baa ka dhici doonta dhegay faro marka muuse dabaciisii aynu kala saarno isaaqow qarankii wuu baabaaye qarannimo jire warnimayow aynu maanta qaran kale aad ku geriinaysaan intaad iska joojisaan iyo somalilantan dadkii idinla lahaa aad ka eriyateen war waxaad tidhahdaan inagoo isaaqa gorgortor nimankan la gala idinkoo isaaqa weliba iyagu dowladda soomaaliya maanta ka mid yihiin laakiin idinku meel alla meel aan inagu haysanaa ma jiro walaalow diyaaradda hargeysa saaran diyaaradda hargeysa saaran inagaa leh og dhegeyso inaadan diyaaradda hargeysa saaran inagaa leh soo gabagabeeyo diyaaradda hargeysa centerkeeda saaran waa capital city of hargeysa yaa iskale isaaq baale gadabiir si waa inala lahaa umaynaan joojin dhulbaxanta lumaynaa joojin isaaq baale luga googaan baynu ku sawiranay okay maalintan la xuso waa kii professor sabatariini ka dhiga id main ka daayo 26 june ka dhiga hadda calalqal maalintii la soo noqon xoriyad waa la diido waa maalintii isaaq u googa'ay baa la yidhiheen madhay wax walba inagaa iskale sideed iyo tobanka may inagunba xusna haddaba gadabeersi wuu yaabay ummadda way yaabantay waxaan leeyahay war isaaqow nin damiirlow soo gal halkan oo waxaa tidhahdaa waan waanu ku gafnay nimanka hartiga ahe iyo iyagii gadabiirsiye ciisebe waarna saamaxa waan ka baxay way waa maadsantahay jaamac arrimuhu soo arkay inuu cabsicabsi meeshu tahay odaygu waa soo baqday way way germany baa siinaya germany war may anaa ka soo horreeyey
واي بس يدا واي بالموريس شرمت وانا انا كازور الا ما تصارناي وكادي ملك كرب شنو صدق راح صاحبي شنو صدق راح سيده قررت وين اه ياسين عبت واك سوا مس داك مالي ربان كجر واك سوا توك هذا توك هذا وصار سيده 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 بل سيده وراها وانا السلام دمانتين هرت مولد وتبيكت كسوتي وان دغيسن يا عبار ان هرت موسى بيحمانت او غو تغي dadkan la dagaal buu ku baaqayna muuse horta dagaalku muu baaqin muuse dagaalku ku baaqayna ma jiro muuse wuxuu yiloon hadal sharci iyo wuxuu yiri Soomaaliya xuduudaha way gaaraysaa buu yiri taana ku cadeynaya mawlido waxaan ku sheego beenoobe maadaraga caawa hadal baan ku sheegayaa meel ku qoro هذا الكلام كل شيء يا وحوي هان بيش اللي حادث سنة تصوص عطاء إلهي دون كارسيو استسي خاتمة وحلا يرادو سي شقين يا قبل هذا سكومي أركي كرتيد سنة تصوص عطاء مية بيش اللي حادث أما بيش تضبات سنة تصوص عطاء لابد أكون يشان يلا عطاك استسي خاتمة وحلا يرايو محايدي كسي أو شقين يا هدا دركتان موريس دبا سياسة داكلا شكي سنين وكو een qodobadii wixii maxaa hadhay een dawladda cusub ee wadani ay ka sameeyneysaa qorshahaas uu dejisan yahay qaabkiina halkan kama hor dhacaayo een meeshaasna iyadoon dagaal lagu qaadin qaabka lagu keenayo waa la diyaariyay qorshihii oo dhan waa diyaar xabad khashariina kama dhacayso meeshaas waa qodob كوميشن بعد دور شوين كو حل سارن تاي قولي كور تدين مدى كردين تسمين جلشا لاي تولا واكيف صلابان هاد لأي ري دور شد واي دعيسا مالين لغو داري مايو سو مالان بدبادة داد واحي كو جرتا دور شو دور شد آسينا واي دعيسا نيكي لاهي عالفي شعب غا سو مالان دور تابانا ايانا صوب حيا سنا دوق دي ايا وراقينا مركنا كو غعلي وي مادي تيك توك نا دور شد لغا ما حكومة دالا لغا ما حرايو markaan iyo een waxaad arki lahayd xisbiyada mucaaradka ee wadani ayaa u cidiyo in xaashiyo ka aha iyo kuwa kale qeylinaya hadii doorasho dib u dhacday marka dadkan la doorasho ma jirto waa sidan dad wax badan og maaha marka anigu waxaan ku sheegayaa in aanu hadalka badin maayo sidii ninkaasna qeylin maayo waxaan kugu yiri kulli is wadanku isbedel buu u baahan yahay shacabka Soomaaliland oo dhanayna xisbiga isbedelka ee rajada shacabka ee wadani bay wada jihaysteen aniga sida ay la tahay xisbiga wadanina qorshihii uu laascaanood iyo gobolada uu ku keenay uu diyaariyay qorshahaas uu diyaarsan yahay horta may waxa laga rabaa inaad su'aal ka jawaabto wax SSC khatmada la markayo marka baa lagu qabsanaya by force baa lagu qabsanaya qorshahan anigu waan ogahay marka nimankani bisha lixaad waxaan kugu yidhaahay hadalka meel ku sii qoro magaca SSC khatuma la yiraahdo bisha lixaad sanadka soo socota ma sii shaqeynayo meel ku qoro su'aal lagu diinayo macnaha waxaas magacaas ma sii shaqeynayo waxa wala iska oran karaa qofku iska hadli karaa waxaan magaraysa haw macnaha san sabab maadaama leedahay ma sii shaqeyn karo sidee baan magac u sii shaqeynayn فرد إيه مقرن ساي استيبس كلا قاضي محن قرن سا 1 2 3 4
marka waxa indhahaaga ku macalina waxa arki doonta ciidamada Soomaaliland oo si nabada ee god qaboobe ku jooga iyo yoocada oo aan khasharna dhicin ayad arki doonta marka aniga meesha uu iska soo dhamaaraysa marka dadkii inta soo kicinaysa ma soo noolaanay ma la tilaasho waxa loo sidaa loo sidaa ninka loo sidaayo way waa ma sabay salaam noo diyaar su'aal mawlido ha nimanka Soomaali weyn ku biiray ee halka maraya ee nimcoobay marka aad leedahay magac dambe ka shaqeyn maayo oo xisbiga wadan iyo adigoo nin garxaj saa xisbiga wadan baa wax hagaajinayo waa la baabinayo cadaan u tageynaayo saan doonaan ku tagne allaan kugu dhaariyay waxaad leedahay marka aad dhulbahante meesha intaad ka suuqdo aad marisaan baad meesha isaaq dejinaysaan xageed geynaysaan dadka go'aan ka qaatay ha warana ku jawaabaya su'aashaasan waxa kugu yiri sida doonaysa sabfalo ma noqonaysa wax la xasuuqayaana ma jirto qashar dambo dhacayaana ma jirto meeshan nimankani waxbay ku joogeen meeshan qodobay ku joogeen heshiis bay ku joogeen heshiis bay ku joogeen heshiiskii umbu Muusa ka baxay nimankani ay ku joogeen ee xilaa garaadadu ay ku joogeen marka heshiiskii Muusa uu ka baxay baa dib loo soo hagaajinayaa haddii heshiiska la hagaajiyo wax maxaa ida isbedelaya ma jiro marka labadan magaalana marba ilaa Xasan way soo mareen beer walba way soo mareen Xasan markii ugu dambeysay daarado dhan isku tageen iraada shirka la galeen waxaa lagu yidhi war gobol wada socda la kaalaya iyo badh wada socdo keliya xitaa sidaa galmudug haddaad nugula doodaysaan oo aad leedihiin ood u madax bannaantihiin keena marka waadigaarkii dhabanacad wakiyarkii war marka meeshan waxba weyn noqon wey waxaan ku soo koobayaa su'aashayda war khasharna dhici maayo isagoo khasharna dhicin ayuu xisbiga wadani si nabada ku tegayaa meeshaas iyo caduuna tegayaa uu istaagayaa marka way dhan tahay qorshiina 1 2 3 4 5 uu noo dejisan yahay waxaan soo dhamuu sheegin waa nabadda lagu tagay burway bal sida Germany maano arintaas ma dhacay ina soo noqon laa rahmaan rahiim ajeen soo ruu waniba horta weel salaamaya markii hore waa ka qaaday waxa uu aan dadkuna wax waaqica oo run ah inay ku sheekeyaan calaamul qayb noqofku inuu iska dhigo oo uu ilaahay calaamul qayb baana ilaahay umbaa wax xog ilaahay umbaa wax sheegi kara bari waxa dhacayna ilaahay umbaa sheegi kara horta ninkaasi uu dambaabay istaqfuru la dhibaan leeyahay anigu waayo ilaahay baa waxa dhici doona og isagaana sheega marka taa ka imaado taas isaga iyo ilaahiisa ilaahay buu loo hortagayaa tan ah waxbaa la furfurayaa iyo waxbaa u yaalay iyo heshiis baa meel u yaalay horta wax heshiisoo meel yaalay ma jiraan wax kastaba maxaa isku fuuqsaday wuxuu yidhi nabaddii colaad baa ka dambeysay colaadii mar hadday dhacdana waa in alaabta la kala gurtaa halkaana waa lagu kala tagay
maanta la wadarkaysay ninkii horjoogaha u ahaa Soomaaliland inuu halka intii soo taagay yiri baaqigiina haray oo waxaan idinka rabaa in aan dagaal idin geliyo doorashada ninkani diyaar uma aha garxajisna way ama ha fadhiyan ama doorashaha galeen ninkaasi doorasho uu isagu gacanta ku haystaa meesha u taalla marka koowaad haddii meeshan dagaal dambe ka dhaco oo dagaal dambe dhulbahanta lagu qaado dhulbahanta mar dambe istaagi maayo raggan isleh noloshu bile aadanka noloshoodu ka dhig sideed dadkan isleh nolosha bile aadanku waxa weeye wax yar oo lagu ciyaaro maaha meeshan hadda waxaa loo naaloonaya in ummaddu bartaa ku kala ammaan hesho nin weliba gurigiisa joogo dadku wax walba waysun yihin halkooda inay kala joogaan nabad ku kala helaan amni ku kala helaan bartooda ay kala joogaan in maanta colaad dambe loo huriyo oo si doorashadan loo qalqaqa loo geliyo oo uu yidhaaho dagaal baa soconaya weliba wuxuu doonayaa inuu dagaalka bilaabo ama dagaal galo xilliga doorashada ay ka dhiman tahay dhowr maalmood maalmo yaroo kooban maalinka haddii uu galo dagaalka waxa uu socdaa waa doorashada maantana wuu idiin caddeeyey idiinma qarin dhulbahantana caada way ka diyaar garoobeen dhulbahantana diyaarsan yahay wuu diyaarsan yahay waxa meeshan laysku gubayo ee dabadda looga yimi ee sidii UN ama Mareykan soo duulay dabadda lagaga imanayaana waa nimo dadkan xuduudda degan dadkan caqligoodu shaqaynayn eeleh dagaalma dhici doona hadday yidhahdaan xitaa yidhaha odhan lahayn dagaalma jira ee doorashada noo qabo horta bal annagu aanu dib isugu noqonee caqligaa saliimka ah inay yidhahdaan war dagaal ma rabno jooji dagaalka dagaal lama qaadi kartid ciidamada iyo waana wiilashoodii ay yidhahdaan joojiya wax dagaal u dhacaya ma jiraan har reer hadduu yidhahdo ma dhacayo dagaal doorashada qabo doorashada markay qabtaan wixii dambe qabsan karaan ha qabsadeen laakiin maanta uu idiin sheegay in uu dagaal gelayo uuna soo kaxaystay ninkii afhayeenka u ahaa dowladda Soomaaliland caawa waxaan u sheegayaa in 7 sano oo dheeraada laydinku daray taladii Soomaaliland oo afartan jir sideed adigu dadka anigii laascadoodna tegey garo waana tegey meel walba soo maray xaqiiqdana waan hayaa adigu ma isleedahay morrisna waa adigii maqlay wuxuu ku hadlayay dad badanna waa laga maqlaayo isaaqa adigu horta reerkaa reer sheekh isxaaq mar dambe ma isleedahay wax gooni goosada ama wadankoo la kala goynayo ama wax la yidhaahdo Soomaaliland dambe ayaad iskugu imanaysaan aslan abadan ma isleedahay waa soo koobiya nimankan horta mar baanu isku khaldanna qalad mar buu naga dhacaymar labaad inaad yar nagama dhacayo wax isuukaya jiraana ma jiraan nin waliba gurigiisa ku ammaan helo nin walooba gurigaaga joog ma dhamayseen gurigaaga joogbaabalahi waxaa ku weydiinaya su-aasha ninkaa uu Germany man uu sheegay waxa uu yihi doorasho lama qabanayo dee muuse dagaal buu maanta ku baaqay doorashada haddii la qaban waayo maxaa dhacaya oo su-aasha koowaad aan ku weydiinayno hadalka muuse adigu siduu ayaad u fahantay ma dagaal baa maxaad u fahantay barsida niyow horta dadku dee qofka inuu reyigiisa hadlo wuu fiican tahay laakiin dee dadkan dhaaqadaa saaraan dalku maaha waa garta horta qoladan dhulbahanteele doorasho idii qaban maayo ama ha noo qabto ama yuu noo qaban ina gurigaaga baad joogtaa waxba kaama gelin hadduu qabanayo haddaanu qabanayn annagaa isku go-ayne dee naga dhexba deegaankaagii baad haysataa waxaana aad la gariiraysaed la baqanayseed la qafqafleeda anagu garanba mayne ka kuugu yimaadee deegaankaaga kuugu yimaadeena hooyadii ku was annaga doorashada yada
هدو موسى وعلي نكودي هدو دور شنو قمنا يلا بدي هدي انا يسق وبديني نسطح لي نيما نك دخت يداي تالايه كبا نك ربانتو ديغان كاغا كوغو يمن ماين اي متصو سوير مين اي ادنا كوي من ميسو وات سوقتاي بو هولاغ يلا سانو دادي ما انت تشبي سنه وان غران يا وا ما انت ان امد نبط قبطه يا ما ديغان الله ان إن الدنيا ما نمرينها هذا تكبر بتوت راحوا ديجان أنا الله يبان الدنيا هستي لو قارين نكي إنتو لعتة هري تبي تنا إن كبري تبي تنا مركو كبري إلى هاي لعتة كقاضي كيس حاجة هذا ما قاضي هست تسل لعتة موي والله قاعد طبعا إيمان وما بان دربان ثمان دور دور أنجو أين بان دور تبو هستي ونيك جوجي ما دقولي قاعد إن هذا العذاب وسكيل مد ما ماشي يلا ورعيدنا وير كوسو قادم ميسو وبين ككويري هدول نحتاني كويري وبين علي هذا الموسى تيجي ساكويرينا وبين علي هذا طي واقص نك تشوى يو هرتي يا موسى بيحو أنا كوشي يعو إقاضو وحيني يقوم سودو وحنا إما بس هيجان وحنا هيني وياها أدون وحكم مغضا وحبضنا مشيغينا ودركتي وبرأي بلشيدة كشيغي كان عاو وقاضو ورطاني كهارتيو أما سياسي هاك هالنغضو أما كبيريات كبيرتي بهالنغضو انت تقول يا يوهبك يا شيدي ولد بري باباحي إن قبل باب بري تري خوخ إن ما يدير كتري إن يربا كويري خوخ انت بوري إذا قبصة ما هذا إلي قد هايو بابو إيه سو كفي هذا لك سو كفي ما وحده البانتو كوسا بس إنه قبضين سنين نابوان كسرين نابوان كيف أشوف؟ أنا قميرو ما ندي شيء يعني. وانك هذا البانتو نك هذا كيس كتون تي حدود يحكى شخص كينا يو. أذى كتير تاي أرض قال وانا قلت هذا كتير بي. وانك هذا البانتو أما نك هرتي وما تعرف كأو ده ثاله إيري قابو ده ثاله.
تون يدولد بانه هي مامل بانه هي النقص بانه هي فوسط القبر على تكرر على نيك منافق دي إذا قالوا سني هرتي متي سول البنت متي سبخاتي ما متي إلى هاي ماني تكتبين أيو ولما واحد شعر أنت يدعو إلى إلى هاي نكتبيو ودركته سيادة وارك تدي ما تمل تبيه ذكاء معناها واحد واحد يا حكومة السومال لأن عرقاب حمانت إذا كشغية إلهية تبيه أنا بقوله وي ما كانوا حقا نكر البهان تبع كوري نكر البهان تكبر إيه هذا كي يفعل واقف إذا كعرقاب وده يلا أما هرتي لو ربي كام يهب وقصد دولة قصد إسقارك إذا ترى لا عرقاب وما ده وده ترى حمان قليا أنا كنت صيا إسقاط شوي أنا كنت صيا إيه حاسني من الكشغية سومال لاني ما كبهالك تاجن تما كل شيء يا قل إنتو مصبح عايزتو يا إنت خاطب عايزتو لا بد كي كشقيا حتى خاطب ما كشقيان حمانت عارق أبو وشبيا أنا كويري سياسي جودة إيو أدي جودة إيو كود كربا هدي سومال لان إيو مصبح إسرائيل عبدير الكضيع عارق أبو أو مدة وده ترى إسكت درا والقبيار ديان موسى مر لبعض يمر صدحات يمر أفرابه وشبيا تيوري ما نتي لو تعال انت صون نقوط غير قابو لو دلي باتري ميركري دي شيغ يوم باه ولو بانت وهدان موسى ودي بينو هورتا ياسيره وتشيغا مدارو با ياسيره ميركري كان يا هولا هولا غير قابو يا غير قابو المدير رجال المدير رجال واي باب الله يا هذا كسو غبغبيو هذا كي وين صور جريني لو بانت كما ويري سنيو هورتا يا المدير رجال نظام كي عليه البانتو إذا كوجي من ما يسبو هذا غي ديجان كه كمان كرسه. موسى كم دارود باله؟ كم دارود باله؟ وبراموس ورناموس فتاري وفتار كلنا. ورهادي باب الله ما يبغليسه. وحن كوي ديني يا موسى دورش ميو قباني يمي كلا تين دورش قباني. ودورش هذا هدو قباني ها. أي هدو قباني محلي. هو قباني يا نكرل البهانتو هدو دورش إنه قباني يو. يا هدان إنه قباني. يا هدان ويسك السهر إنه. وحبك كلامك جريني. ديجان كه ما يستطع. بلين تتخيل قيدكم. واي وما صنتي هلا كيف وفهم والسلام عليكم دي واي واحد أوجش كيسو إن مصبي حي أوجش كيسو أنا قد أحد هذا الدور شط هذا لعك ملي نيكا خصوت نون ترى أنا ما قد أفنيه نيكا بامي ولا يني ورطة أنا ما قد أفنيه هذا ما كسيد ورقات كده واي لا رد مود بقول ده مسك النظام كده ليه ماشي درس عادي واي نيكا قف هذا البدن قف وانا رد مود قاعتي واي هذا الكاس صورت بالبانتي إن هدوق قبوتشي وقل يوم صينينا دوقف كل الجيل يلا واسين دونا دو درا كلي هذا الكل موسى كسابسنت هاي أنت عرق ولا شو هذا القاضي أنت دورش هذانا ولا شو هذا القاضي مركا بالقبوتشي وواجهك تمام فيني سمح وعي قبوتشي هو مشغول بالمريض واسيني عطيه ما كسيني ها صمت على ما بغشها وقرأت سوق ما فيني صح هاي سيني أنا قلت تنيو واح كان الصوت فرعي ميوه مقبول شيء عدد قبول شيء هنيك سكيف فروني واتي لحسن طاعي سكيف هنيك الليلة يبقى كوان لك حسن طاعي النصر كيف لحسن سكيف ديرو وانا كيف لحسن مود قليو مود قليو كيف قبال مود قل معنا هنيك حسن سيني مود قليو مود قل انا يودي صانو قل عمود ما هنيك حسن عطيه سيس كده سيدة عطيه هاري سلطان سلامة يا عطيه الله عنديره كوري لا والله مقلي سعد ما شفته. قف قهر مري المولد يا وحوي واد مقلي يا وحيد. قف قهر مري. واي واد ما عطيه بس يزيد عطيه وشده. أفضل. وريتينا كيار موت كيار. ورا مشغول بان غلي. ورا ما بان غلي. واي عبد شعران سيني مكان. لك أتكبر في شده. عبد وشده. عبد الشامع. هلا ويا عبد الجامع وان كسينا يا هذا الكا هذا المغلي صو موت كصو بح إلى أنا كعلي مولود وكسلام يا وان كم مغلي أدب كم مغلي وان دقيسني هاي ويا سيدة هذا الكا كسينا إيه هذا توب جو حام ولا يعني وصبي حي هذا الذي سي يا وحياه بس هو كرني بيك صاب سنتبه أنا ملاي يا سوما ها شوف عن ها وروي السلام يا أدب السلام يا ورانا قوادان وارتن هاي نين كاموسا بيحي هذا اللي يزايا ويحيساسو صوت تورتورة وحوو ماراقنو واقون مقارن ايسا نسكا هاللي مبانو ماراقنا كل اول بدي واقن اسكا هاللي جري
oo khiyaaligiisa buu iska wataa marka anagu hadalkaas waxba uma magaranaysaa anagu cidna duulaan kuma nihin anagu cidna ma qabsanayna dagaal waan qabsanayna kana sameyn ama ma lihin laakiin ninka Muuse Biixi ah hadii uu na soo doonto anaga waan iska dhacayna awl horena waan iska dhacayna marka anagu waa diyaar baan nahay laakiin hadii uu laakiin anagu cidna duulaan kuma nihin laakiin hadii uu na soo doonto difaacba hadda waa soconayaan lamana xakamaynaya doorkan da waan shuwaana sheegney asina waa sheegeen marka waa soconayna anagu laakiin anagu cid dowlad kuma nihin mana doonanayno ma garto way marka hadalkaan waxa kaga jawaabaysaan inaa idinku difaac ku jirtaan oo ciidamadu in habaysan yihiin hadii la idin soo weeraro aa bagrasay difaacisa ilaa haddana waanu leenahay waanan lahayn horeyna waanu lahayn haddana waa leenahay marka hadii uu laakiin soo doonto waa la iska qabanayaa ninkaas way marka waxa ka jawaabaysaa anuu hadii gacan la idin saaro oo macnaha waa maasan tahay hadii uu mid farna saaro waanu shan saaraynaa anagu waa intaa wax ka ima jira bal qolada kala siinaya Soomaaliland baan siinaya hadlaya marka meekadi oo dadka cusub ma siinaya way Soomaaliland raw waad maqleysaa ninkaas waa garaad waxay wuxuu yiri hadii lana soo weeraro ayuun baan istifaacayna laakiin anagu Muuse ha maca meesha maraya deedan kama laha baan filayaa Muuse laftiisa meeshaas uu joogaa way soo weerari karaan Muuse ma laga yaabaa in la qabto ma laga yaabaa Soomaaliland raw ma la qaban karaa Muuse see hadii la soo weeraro Mawlida waa ku salaamadiya asxaabta kulli inta xagga sala saarnay inta xagga si joogtaba نيو ان وحنا قدبدا سنبا فلقينيسن مدحوينها جمهوريه ده ان يقفل بيه برشده ان وحويه كل قلوين كان كلا ان من كان ان دارنا يرا كل ما هداي فلنقين ايان ان مدحوينه هم با فلنقين اي مكا ايغا دودودو ان ونمان ان قرنكي اي حكومه دي لا دغالمي مكا اسكيلون بي كو جيرتا ارينتودو لكن باهاشا دي سدح دحاد اي لو فلنقيهو با ميهين هورتا وحي مدحوينه شاغاي حديث با هاي غبيغودا مكا لا اسكو سو واتو wax saxaba ah ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mushkiladaha iyo colaadaha qaranka inuu horena ugu taagnaa imin kale u taagan yahay kuwa kale oo kuwan ka adag iyo kuwa mushkilada inta ka badanina inay soo wajihi karaan qaranka mar walba qaranku diyaar u yahay in shaqadiisa amni ta dowladnimo uu qabsado waxa ay dhiirigelinta shacabka Soomaaliland waxa ay dhiirigelinta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa bariga fadhiya iyo kuwa dhinac walba jooga waxa weeye kala duwan in qaranka mushkiladaha iyo colaadaha iyo wax kastaaba ay kaba sii adkaan karaan halkii maanta marayso laakiin lagaga baxay inay tahay adkaysi iyo riixitaan iyo dowladnimo iyo waxa weeye shaqo badan marka khudbadda madaxweynaha dhiirigelin bay ahayd wax sax ah bay ahayd mu oran anagu mu arag ama qudbadiisii dagaal baa la qaadayaa dagaal baa la gelayaa laakiin shaqada qaranka ayaa ah cid kasta oo dagaalanta iyo qoomiyad kasta oo dagaalanta madaxweynuhu lama hadlayna wuxuu ka hadlayay boornimada Soomaaliland oo dhan buu ka hadlayay meelaha imka colaadu ka taagan yihiin buu ka hadlayay may inkaadi waxa uu yiri xuduudaha soo xiraynaa dagaalkuna muu dhamaan buuri marka labada erey waa laba erey oo colaad sheegaya moogtiin dagaalku muu dhamaan xuduudaha wala soo xiraya marka waa la fahmayaa inuu dagaal hadalkaas hadal sax ah ma hadalkaas ma ka xadiisa waa xadiis weyn sida caadiga Soomaaliland iyo xuduudaha iyo inaad taariikhda ay leedahay iyo mushkiladaha Soomaaliland gudaheeda ka dhacay isma qosaya sida caadiga waxa uu dhigay beel baad dagaalamsay
kuwa kala dagaalami doona qaar kala si dagaalami doona bedeli karto cid waliba way dagaalami kartaa wax way diidi kartaa qaranka way ka hor